saacado kooban oo keliya ayaa ka hadhay dharaartii cod bixinta doorashada madaxtinimada Soomaaliland oo idil ahaanba dalka ka qabsoomi doonta maalinta berri oo Isniina kuna taariikhaysan 13ka bisha November. Xisbiga Wadani oo xilligan ah midka sida weyn loo wada saadaalinayo inuu ku guuleysto doorashada codaynteedii berri loo dareerayo ayaa waxaa murashixiisa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro maanta ku sugan yahay xarunta xisbiga Wadani boqolaalka kun ee codbixiyeyaasha reer Soomaaliland muddada dhowrka bilood khadka taleefanka codkooda ku weydiisanayay. Cirro toos ayuu khadka taleefanka ugala hadlayaa codbixiyeyaasha reer Soomaaliland saacadaha ka hadhay doorashada. Halkani waa xarunta call centerka loogu yeedho. Murashax Cirro keliya dadka ma wacayo, waxaa iyaguna khadadka kala duwan dadweynaha ka wacaya codkoodana ka weydiisanaya howlwadeennada sida khaaska ugu tababaran shaqada ay halkan ku hayaan. Waa kan murashaxa oo muwaadiniinta codkooda weydiisanaya. Asalaamu calaykum. Waku salaam ayaa muwaadin. Waxaan ahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Waxaan ku soo garaacay anigoo garaacaya dhammaan muwaadiniinta inaan codkaaga berrito bisha 13 tahay. insha allahu muwaadiniinta dhammaan waxaa noo ballana inaan u sameyno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo wadooyinka iyo dhammaan horumarka kaaba iyo dhalasha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku ballanqaadayaa codkayga insha allah wada siin doonta berrito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha murashaxu khadka taleefanka kula hadlayo qaarkood u qaadan waa ayay la tahay kuwana kolka ay aqoonsadaan inuu yahay Dr. Cirro qofka la hadlaya shuruudo mustaqbalka ku aadan ayay ku xidhayaan. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxma. Waxaa kula hadlaya muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Waxaan ku soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha allahu. Marka codkaaga martikaaga ahay may siisa haddii aad Cabdiraxmaan Cirro tahay oo aad ruu sheegaysid iyagu siiyey telefoonkayga. Telefoonka waqtiga nasiib buu ahaa, muwaadiniinta oo dhan ma gargaraacayay. Marka adigu kuma garanayo, laakiin telefoonada waa gargaraacayay dhammaan telefoonadii aan helay. Sax, si fiican baan u fahmay. Aabahay waa askari. Gaye. Qoyskayguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 200 kordhinayso, aniga oo kharib ku cadeynayo qoyskayga oo dhan waan ku cadeynaynaa. Maasha allah, laba boqol iyo konton waa kordhinaynaa, gurina waa u dhisaynaa haddii ilaahay ka dhigo ciidanka, haddii ilaahay ka dhigo. Dhanka kale, waxaa taasi barbar socota qorshaha xaruntan call centerka loogu yeedho oo xisbiga Wadani muddo 6 bilood ah dadka codkooda ka weydiisanayay in murashaxu ku talagalkii ahaa in lagu beegsado muwaadiniin ka badan 200,000 oo ruux oo codbixiyaal ah intii codkooda u ogolaatay inay Cirro siiyaan inuu toos murashaxu ugu mahad celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan shacabiga Soomaaliland dhammaantii salaamayaa. Aw diyaar garoobayay berrito inay codeeyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland 13 November. Xarunta telefoon wicidda xisbiga Wadani waxay ku guuleysatay ilaa hadda inay gaadho oo la hadasho muwaadiniin ku dhow 200,000. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta taageertay inay codka i siiyaan. Anigoo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, inta ka cudur daaratayna waan u mahadnaqayaa, inta aan la gaadhina waan u mahadnaqayaa. Laakiin dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaanay berrito ka habsaamin inay codkooda dhiibtaan, kuliyadana iyo goobaha loogu talagalay inay ka hor yimaadaan. Waxaan idin rajaynayaa guul doorasho wanaagsan oo nabadda noogu dhacda. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawlaha doorashadu habsami ayay ilaa iyo haatan u socdaan, qorshe kasta iyo ku talagalkiisuna xisbiga rashada shacabka
wuxuu ugu socdaa sidii loogu talagalay. Rajadiisa guushuna waxay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd, kolka laga yimaado qadarka qaaibka ah iyo guusha kursiga oo gacanta Ilaahay iyaduna ku jirta. Cabdirsaaq Teera, magaalada Hargeysa.